inaadeer boqoradii direed boqoradii irsamaale intaba waxaan leeyahay caawa xidigta ha layska muujiyo inta aan gifti direnay shaashada saa u qaraaca intaas ummadiin oo layka gaadhsiiya ma garatee ismuujiya aad badan maa salta jid inaadeer guulaysa kulay hambal iyo hoosna kuu joogina shara shaashadana waan qaraacayna aad iyo aad quruxdayni aad fakhus amale inaadeer wax ma ku weydiiya inaadeer qaali ha inaadeer macaan inaadeer snapkan kaala soo xidhiiday maama tri amal asal burca igu xidh snapkan wax kaaga soo qoray insha allah waxaan rabay lambarkaaga inaad nuuqa nugu soo dirtid maadaama babli fikarka iyaga tahay ayana fikirkiina fikirkiina insha allah ayana ku soco inaadeer quruxay ku soco walaale maalaya hadal ladnaan inaadeer hadal waa salaamay dhamaantii xidigta waa ku salaamaya walaalo hambalyo hambalyo kun iyo kow jeerba insha allah dahabeen ku habeenkaaga lagaa jiri maayo waxaan ku celiyaa wariba lahaw insha allah biid milaa markuu hoosaan aanu ku fadhinaa insha allah biid milaa walaalo dhammaan hablahana waan salaamayaa inta xagga hoose saar aan joogta inta xagga sareena saalanba dhammaantiinba warday soo dhufo soo jiiday qalbi soo jiidka haye ku soco inaadeer ayeeyo ayeeyo ayeeyoy ayeeyo soo dhowo huno alla ayeeyo hun okay xidigta ay ku soco inaadeer xidigta maasha allah tabaarik allah horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa amaal warde dhammaan kuwiin amaal ma dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa boqoradaydana aad baan u salaamayaa xidigta maasha allah inaadeer laguma cuno laguma cawriyo waxaan kuri labiska iyo maxay ahayd isteelka wanaagsan rood siciidaa baad u tahay hambalya baan ku leeyaa kuubayso ha baxnimada reerkan laga soo gaadhin iyo labiska maasha allah baan leeyahay inaadeer aad iyo aad intan ku dhaafay baan anaguna soo noqday aan ku darsado dee maasha allah guul inaadeer guulaaad iyo aad baan dhammaantiina inii salaamaya halkaasan hoosta inii degaa shashada inii qaraacaya maasha allah sharaf iyo karaamo qalbi aad bad umaadsanta calaykum salaam yuusuf oo inaadeer soo dhow boqorka soo qabo ku soco inaadeer queen mj inantan habarta waa habar soo dhowo mar habartamaan hambalyo hambalyo aad ba umaadsanta habaqaani aad ba umaadsanta habaqaani iga gaaban ha maasha allah habar yara boqoradii dhashay maasha allah qoraxaa baxaysa habar laguma cawriyo soo dhowo habaqaani habar guuleyso habar yar guuleyso meesha kamaal aqaan waa cabsanaya intaas dad waxaan jooga meesha waaweynkii amaal iyo dad waaweyna waa in salaama dhammaantiin haye haye qalbi jiirkayga aad fadu salaam hay marwo ku soco marwo inanta hoose dhabankays hayse marwo aniga mise inanta iga hooseysa inanta kale aniga miya ha inaadeer ku soco boqoraday walaal aad baan horta dhammaantiin booska warday soo buuxi booska soo buuxi degdeg halahal soo dhufo booska soo buuxi ku soco warday inaadeer aniga miya mise qof kale adiga inaadeer marwo quruxe walaal dhammaantiin waan idin salaamaya horta waxaan u hambalyeynayaa xidigda jarmalka boqoradeeda quruxda badan leh uuna guuleysa baan ku leeyahay labada daaroodba tawan kuu duceynaynaa garabkaagaan mahay naagta keliya ugu stylka iyo waxaan kuuri muuqa quruxda badan leh dumarka xagga ama meega noqotaa ma qadiyada ku hadlaana naagta keliya libiska taqaana sax inaadeer labada eray maan ku darsada aniguna dibadan usoo baxay naag xunbaa qolkiila ilasoo siixiyo jarmale waa idin salaamaya dhammaantii boorta kowde maamalay maqlaa axamdi waa ku maqlayn haye ma qolkeen maanta dhah kadhex qaylinay ee xidigtaya naag jarmala ma ka xanuunsanaya layla keenay dibadan usoo baxay hambalyadaada waxaan ku leeyahay hambalyo kun iyo kow jeer walaasha quruxey guuleysa baan ku leeyahay boqoradii direed boqoradii waxaan kuuri ilaahay kuma darnaade waxaan kuuri gudibiir siisa maro naandheere maxamed case adkaatay waxaan kuleeyahay kun iyo kow jeer hambalyo caddaantii quruxda waa u dhalatay ma fahantay kun iyo kow jeer walaalo hambalyo waa kuleeyay shaashada ku garaacaya inaan halkaa fadhiyo waa jeclaa laakiin waanaan hadli karin walaal naag baa lay keenay qolkii ilaahay ku caafiya saaxiibsalaamaya tim jaamaca aad baa kuu salaamaya boqorka aad baa kuu salaamaya boqortooyo ma laiga horeya mise waa hadlaa marwa kaa horey anu waa idi ka degaya waan idin salaamaya naciimo maasha allah marwa cadde qurux aad baan kuu salaamaya
أدقي يا أمال با لفظة يديك رب ولا الله هيدا مبروك أمال با كل شفته أنا هوسنا أكون فريسانة يا شاشة أكون راعية خير ما وكل رجينا يا إن شاء الله قوليسا هاي هاي نعمل هاي هاي تورا هاي أوكي كوسا عينا در إن بيرلو كوسا واحدة مركا صح ها thank you إنه أمال أمال بوروي خبر يرحدك تاي ووك سلامي أدقي قبلها ماش سارم با قولك هاك تصدح جير با إمادي واكو قرن وهايي إسلام تير أو أمال روو أو ماشا فالدوم با اسكا قرتينو قولك هاديه هاي واحا صح بورن بلا إيدي والي قولي قرن ها خبر يرقفك إسكرر بلا إستيلكو ماشا إسكا صفر إيه بورن إسكارك بقولو كلا استغفر الله استغفر الله قولكو تبرع مين ماشا حفلدن محايتي يعني قولي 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 أيضاً مي حبا أم لين إنه ملك تاسك فدينا هابر يرهرت هنبليو والله عاو وكجرم وإله بقدرتي لا إله إلا نعرة ثلاثك هنبليو هنبليو جلس هابر ير سوق بالقلب الصاحر نبي هابر أسمع بالعاو هذا قرحيسي حاجة يبص تلا ها هابر ير مركا هابر ير معان جلس كل هاي محاية عدوك أصري وحان كرلان ديرلان دير دلي أو وحان كر على الإمباير كدلتي أو بيش نحن يهضو ماشا كفر إله أو محمد سكر تكرك صبلا أو مكدورة أو محمد عساء أو بهبر علي لان ديرلان دير دلي أو سيلي عدير كدي هاي أو محمد الأبتيق دي هاي ولا حمرير وبران بري لها نعيمة دو دو بري عمر سوري مركا ها هي مركا خبر ير همبل يان كلي خبرتي بورنيد نو واس كما سيرتاي خبر ير وكسي سلام يا بالي ساعي وك سلام ادي قبلها كلام يا بانك اجا قادي انو حفله هما تو براعه ان لكن انت ام عيد تو براعه دي هيا لي تو براعه خبر تلاقي قبل هذا هي انو حفله ما تو براعه ان شرف بدناو ان شاء الله وين قولك تكون برا بقرديي هورا اسو غوليس عاد وغا عتوستيسا انا قولك تكون برا خبر ير وقسي سلامه اقسي سلامه دخلا قولك دخلا انا هاتو ايي امبنع كرر انا بو سفهمي ايي قص عين عادير سلطان القاين قرديي قاضي عبد الدين سلامه يا قبل دمانتي نديكو اسكو دوبو